السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل وعن وبنكسن داو ديال كسود ودا قدبدا وركنا ودور كرون أهل كان أني دي كسو جيدين دون هدي بيت مو دق على حوجن ولي كسي سعونيه قبل كه والله يعبسي وين أو لقى دريم يه مقالده أديس أبابا مريكان كه أو كول عسن حالة دل كيثو بيه سي حما نيسا أحمارده أو بنان بحيه كبلاوي ودمده عالم كا شعب كه تكريه كنور دول كعن فرطة أو عن بالي تلابوين كأي قاضي سو TPLF إثيوبيا أو مركي وهو رئيسي حسي سو ويركي خيانة ها TPLF كو قاضي عندما دفاع قرن كا رئيسة دولة إثيوبيا أو كدواقي دجال هرلي رئيس الوزراء كحينك دولة الصومالية مهدي محمد قولد قدر أي كسو بحي كرسي قلها الشعب كه دولة فدرالك الصومالية داوديال كسو دوادا قضبطا سي يوكوا كله أو فحسن وحا ولي دقال لحو قن أي كسي سعونيان قبل كوولو يدو انت بدن لحقيدي إن عيدمادا TDF تا اي قعانتا اي كلا وريقين قعان كوانتا اي لو وريقين مقالدا ديزاي يو كومبولشا قار كميدا حد بيشا عالم كاه اي كسو قن مقالدا أديس أبابا ايا وحا اي كسو قريين بوغو تويتر كاه إن مقالدا كومبولشا يوريبا ديزاي اي قعانتا اوغا شي عيدمادا TDF تا ciidamada TDF ta ayaa hadda waxay u jihaysteen inay sii aadaan dankaas iyo dabri birham kaasi oo inta badan labada og yahay in Adis Ababaa uu u jiro 168 kilomitir taasi oo keentay in cabsi xoogan dalka Itoobiya maanta laga dareemayo. dagaalada ayaa weli sii xoogaysanayo iyada oo labada dhinacba ay guulo xoogan ay kala sheeganayaan. وزارة دولة إثيوبيا يا حالي إسبرتيسا تويتر كوحة وصاد جاي قرال كسي أو جوبا قيي شعب كإثيوبيا كا إن أي قريها أي قاتانس لما كسنة أي إسك دفاعا إذا ماذا TDF تا أو كشجي إنهين أرجع السوق كواسي أو دون يو إنه خلخل أي جريان جودها مدلك إثيوبيا hadalka Abiy Ahmed ayaa waxa uu imaanaya isaga oo waliba adeegsanayo diyaaradaha aan duulimaha aan lahayn halkaasi kuwaasi oo ku duqeynayo goobaha amniga ay Tigree gacanta hadda ay ku hayaan ama ay maamulaan. dhanka kale waxa hadalkan uu kusoo beegmaya iyada oo dhul ballaaran ay Tigree ay qabsanayaan isla markaasina ay si xawliya ay ku socdaan. maalinnimadii shalay ilaa iyo xalay ayuu TV-ga Tigree waxa uu soo bandhigayay maxaabiis ciidan kuwaasi oo ay ku sheegeen inay si nabadgelyo ah ay isku soo dhiibeen wax dhibaataan ah aysan la kulmin. Mareykanka ayaa waxa uu ka walaacsan yahay xaaladda dalka Itoobiya kadib markii ay sheegeen in Tigreegu ay gacanta ay ku dhigeen magaalada Dizay iyo waliba Kombolcha. Mareykanka ayaa waxa ugu baaqay Tigreega inay joojiyaan dagaalka ay ku doonayaan inay ku dhul ballaarsadaan. waxa kale oo ugu baaqay inay miiska wada hadalka imaadaan haddii dagaaladan ay sii socdaan xaaladda bini'aadanimo ay kasii dari doonto. intii ciidamada militariga Itoobiya ay gacanta ay ku hayeen Dizay iyo Kombolcha ayaa dadka deegaankaasi waxa la gaarsiiyay gargaar bini'aadanimo oo aad aan u badneen. balse maanta suurtagal ma ahan iyada oo waliba dad badan ay halkaasi ay ka barakaceen intii dagaaladu ay socdeen. axmaarada ku nool wadamada caalamka ayaa waxa ay bilaabeen banaanbaxyo ka dhan ah TDF-ta iyaga oo waliba banaanbaxyadan ka dhigaya wadamada waaweyn iyaga oo ku sheegayo TDF inay kusoo duushay dhulkooda. hadallada ay ku dhawaaqayeen ama halku dhaga u ahaa ayaa waxaa ka mid ahaa dhulkeena waa nabadgelyo joojiya dhiigga aad daadinaysaan shacabkeena. inta badani axmaarada ayaa waxaa lagu sheegaa in ay yihiin qoomiyadda labaad ee dalka Itoobiya ugu badan haddana ugu fulaysan oo waxba aan iska celin karin marka loo eego Tigreega oo aad uga yar haddana la wareegay inta badan dhulkooda. shacabka Tigreega ee ku nool dhulka canfarta ayaa waxa ay cambaareeyeen tilaabooyinka ay qaadayso TPLF قوميدا تيغريغا اي كنول gobolka Canfarta ayaa si kulo cambareeyay xasuuqa ay kooxda argagixisada ah baa lagu yiri ee TPLF ay ku hayso shacabka Itoobiyaanka oo aan waxba galabsan kuwaasi oo ay ka wadaan gobolada Canfarta iyo waliba Ahmaarada maadaama ay tahay khamaar siyaasadeed oo raqiis ah taasina ay wax badan ay u dhimayso wada noolaanshaha muddada dheer soo jiray ee ka dhaxayay shacabka Itoobiya shacabka Tigreega ee degan magaalooyinka Samara iyo Logi ee dowladdeegaanka Canfarta ayaa dhigay banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan faralka foosha xun ee TPLF ay ka wado gobolada Canfarta iyo waliba Ahmaarada isku soo baxan qoomiyada Tigreega ayaa waxa ay ku cambaareen تعديات الدباطة أي كوحدة عرق حسدة أي TPLF أي وجسنسو شعبك إثيوبيان كأي ولا لها يكسو كل جودو قبل هذا Canfarta يوريبا أحمر هذا بنام بحاني أيا أنت بدن وحال دريم يا إن قدر يكرر حسو دولة فدراك إثيوبيا يدعو تسنسو بيش عالم ك إن شعبك تكريجه قبل هذا كل كنول إني كحنيهين دجالك أي دونيسو in ay TPLF ay kula wareegto dhulka Itoobiya dawladda Itoobiya ayaa qaban qaabinaysa munaasabad gaar ah oo lagu xusayo weerarkii foosha xumaa ee kooxda TPLF ee 4 bishii November 2020 ay ku qaadeen ciidamada difaaca qaranka ee Itoobiya ee taliskiisa waqooyiga fadhigiisuna uu ahaa Tigree ama gobolka Tigreega waxaa la xasuusan yahay 4 November inay kooxda argagixisada ee TPLF ay weerar ay ku qaadeen saldhigga ciidanka difaaca qaranka Itoobiya oo ku yaalay gobolka Tigreega ayna ka dhaceen sanad ciidan halkaasina ay ku laayeen ciidan aad u fara badan taliska waqooyiga ayaa in ka badan 20 sano ku sugnaa gobolka Tigreega si ay u adeegaan loogana ilaaliyo wax kasta oo khatar ku ah shacabka Tigreega kahor inta aysan qaadin weerarka ay ku qaadeen saldhigga waqooyi waxa ay kooxda TPLF ay diyaariyeen ama ay diyaar garow ay u galeen inay dagaal ay ku qaadaan guud ahaan dalka Itoobiya iyaga oo hubeynayay ama abaabulayay maleeshiyaad taasi oo ka baxsan qaab dhismeedka dastuurka dalka Itoobiya u yaalay halkaasina waxa u suurto gashay in ciidamadii militariga Itoobiya ee halkaasi ama goobtaasi ku sugnaa in ay wax dhunta iyo wax daan raaca ay ka dhigeen halkaasina ay ku laayeen wixii gacantooda ay gaarisay hadii aynu aadno dhankaas iyo Soomaaliya ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta ku guuleystay kursigii ugu horeeyay ee golaha shacabka kadib doorasho ka dhacday dugsiga tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed General Kahiye Mahdi Maxamed Guuleed ayaa ka adkaaday Marwo Mushtaaq Ibrahim Yusuf wuxuuna ku soo baxay codad aad u badan sida uu shaaciyay guddiga doorashada ee gobolada waqooyi ra'iisul wasaare ku xigeenka ayaa helay codad dhan 97 cod halka musharrixii la tartamaysay ay heshay 3 cod oo kaliya taasi oo ka dhigan hal codna uu xumaaday natiijada soo baxday iyo guusha Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ahayd mid horay loo sii saadaalinayay ama la filayay maadaama uu isagu u keensaday gabadha la tartamaysay daawadayaal waxaa intaasi inooga dhan war wixii dalyaha dibadda naga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen intaan warkan mid ka xog kulmin haddii ay baydmo waxaan idin kaga tagaynaa sidaas nabad galyo